munaasabadan lagu xusay maalinta dhareynta Soomaaliland oo ku beegan 15ka Abriil oo lagu qabtay xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliland xumlaka mid ah golaha wasiirada iyo masuuliyiin kala duwan xuska maalinta dhareynta Soomaaliland oo hal ku dhig looga dhigay geed jannada Kabeer ayaa ugu horeyn waxa halkaasii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Cabdirasaaq Jaamac Nuur naaxuude dowladda madaxweyne wasaaradda waxay ka kooban tahay laba garab oo ah nolosha bini'aadamka nolosha Soomaaliland oo ay ku aragto waxa weeyaan deegaanka oo ah hooyada nolosha hadday biyaha noqoto iyo hadday baad noqoto ummad walba waxa laga qiimeeyaa horumarkooda sida deegaankooda ay u ilaaliyaan qaybta labaad waxa weeye horumarinta reer miyiga oo ah laftabarta dhaqaalaheena boqolkiiba lixdana mujtamaceennu uu yahay reer guuraa marka labada waxood ee aadka u waaweyn ee nolosha bini'aadamka ku salaysan ayay ka kooban tahay wasaaraddan wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland Marwo Shukri Xaaji Bandare ayaa ka warbixisay dadaalka ay ugu jiraan daryeelidda duurjoogta dalka isla markaana loola dagaalami lahaa dabargoynta lagu haya dhirta oo dhuxul laga dhiganayo iyadoo wasiiradu xustay in ay kor u kaceen isticmaalka bulshada ee dhinaca tamarta runtii ay dowladdu ay haysatay waliba dowladda kulmiye ay haysatay runtii wax isbedel weyn baa ku dhacay xagga deegaanka waayo waxa weeye keliya markaad soo qaadato oo keliya maanta dhirtii la xasuuqayo aynu dhuxusha u shidanaa inaynu la barbar dhignay ama la tartannay inaynu keenno tamar aynu cashuudhaa ku samaynay tamartaasoo maanta dalka 77% kor soo kacday shidashadeedu tamarta baarlamaanku maartay xeer buu noo soo saaray xeerkaas wuxuu ahaa ka kaymaha iyo duurjoogta xeerkaas wuxuu sheegayaa muddo 7 sano ilaa 5 sanadood u dhaxaysa in lagu soo afjaro dhuxusha oo waddanka Soomaaliland isticmaalaan tamarta kale u dhiganta dhuxusha tii maanta anagu ka wasaarad ahaan 75% baanu maraynaa tan bilood ee imika aad nalo iyo aadino aynu 25ka xashee maanta inoo astaamaysan January ka imi January laga soo bilaabay ila April ay ku dhamaynayno 25ka xashee wasaaradda waxa uu hirgalay koob iyo konton activity ayaa uu hirgalay anagu waxa ahayd inaan ilaa 4-5 activity aan ka shaqeyno ama hawlood ka shaqeyno laakiin markaan aragto koob iyo konton hawlood ayaa noo hirgalay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu tilmaamay muhiimadda ay dhirtu leedahay iyo kaalinta ay nolosha kaga jirto maanta 15ka Abriil waxay u asteegay inay noqoto maalinta dhir-beerista runtii waxaan mahadnaq muddooyinka munaasabada waxa ahayd waxa ka jiray qorrada ayaa oo la baxay magaca geed beer Jabeed geed beer waa Jabeed oo rajada dadka soo celiya ilaa taal ay tumaan aadanayay ilaa maanta oo hadduu ku yahay geed jirada ka beero waxay la tahay qof walba oo Soomaaliland oo muddo ka jira geed buu beerka oo degan maahay guraan ama beeraha hadu beeraha degenada beeraha degenada waxay la tahay qof walba geed buu beerka haddii qof walba muddo ka jira geed beerar geedka xanaanaya waxa waa dhulkeedu uu noqonayaa u wanaagsan oo doog dhammaan muwaadiniinta Soomaaliland meel joogaan waxaa ka codsanayaa inay ku dadaalaan dhir-beerista intaa waxaa dheer maanta anigu waxay la joogaa wasiirka beeraha oo isagu mar fooka hoos xalinaya dowladda Soomaaliya reer miyiga marka uu meel ka doogo haamaa la armaada waa la doogo dhaqadii xoolo si looga cabo qoobka isagu ku doogaanayo meesha daruufaha samuraa beeraha la beero xarun hala beero rabka hala daadi waxa la beero madaxweynaha Soomaaliland ayaa isagu geed ka soo beeray madaarka Ciigaal International ee magaalada Hargeysa sidoo kale waxa uu madaxweynuhu shahaadooyin guddoonsiiyay shirkadaha keena gaasta iyo tamarta ee lagaga maarmi lahaa isticmaalka dhuxusha Kaysa Axmed Digaale Saab TV